السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وراكسان أصحابي ميلكستو أتشوكتان كسو دو هذا برنامج كيني قلب نمو وحان دي كوها يا معلومات آدو حيسا بدن ما انتوا السبتي تاريخ دونا وأفري لباتن كأغسطو سنة كلاباكون أفري لباتن وضبط برنامج كان دي كوها يا وحا كميدا أبان دولها عيدا كمرايكن كا أيا تغي قبل كبري قدح بريتنا وحا وكل لقا دون دونا ملاحظة عيدا مضى إسرائيل وحكوا الله اللي ينسيد للي يعي إيران أو جوابته دو أي سود واتي سيدا مريكا كو أمسيين هذا بقى وحالقا قريشة كذا سفر كأبان دولها عيدا كمريكا كأوان هوري لوسي شيغين أيان برنامج كأيدين كو وحيا نتنياهو إيو قلوين كي أو أدريي ودا حضالة قاهرة وفد دا إسرائيل ها أو قورتي سوكرا طلو محالة إسكو هيا dhexdoodii ka dhaxtafantahay hadaba sheekadaas idana waalidiin haya saraakiisha militariga Israa'iil oo sheegay in ciidanka ku sugan Gaza in badan oo kamida loo wareejin doono dhinaca xuduudda Hezbollah iyadoo halka laga baqayo dagaal inuu ka qarxo Hezbollahina ay doonayaan weerar dhinaca dhulka inay ku qabsadaan magaalooyin iyo saldhigyo military hadaba qodobadaasi waalidiin haya wixii karo warar soo kordhana way idii soo gudbin doonaa Ruushka warxiisale ayaan idin kaga hayaa iyo dagaalka Ukraine u dhaxaya warbaahintii Mareykanka oo Ukraine u digaysa oo leh qosolkii hore waxaaba ka dambay doona hadaba sheeko la yaab leeyna barnaamijka qaybta dambe ayaa tutaan doontaan safari rimid waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahan aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. تمام بلشده وحال لسه عطيني يا جارهان مجالد لندن إن حرنتها دنا عافمات كي فرنش أن أوفرسيز كلينيك أي كتاله مل أنك فوجين ستيش كترين كي بيكر استيرد برتمها مجالد لندن هل كواحد توجد دقاتير كلا دوان أو كذا وين يعود الرأي كمديهن قوة مقاركع قوة عرورته قوة وين كي يعود هذا جود دقاتير تلك كهول كشيء هلا دنا دب واحد ديار ويهن إني وحي عافمات أي كلا قبطان بنجي عالمي جاي أي بي إس بنجي وأدمر البوقة برتين سكرين تاديك أسبوع عصرية waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh waxaa laga furay wadada 30ka X Hotelkii Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sarreyso dibaddana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo waxa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay hadaba barnaamijka galabnimo waxaanu ku bilaabaynaa abaan duulaha ciidamada Mareykanka ayaa booqasho waxay uga bilaabatay oo aan horeba loo sii sheegin gobolka bariga dhexe dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin safarkan waa degdeg waxba soo socda waxaa laga baqayaa weerarka Iran iyo awlaadeeda inuu maalmaha soo socda dhaco marka Mareykanka waatay maalmo ka hor maraakiib cusub oo dagaal ay u direen gobolka oo ay ku xoojinayaan ciidankooda marka waxa leeyahay waxbuu Mareykanku dareensan yahay laakiin ma ogaan karo
waqtiga saxda ee Iiraan ay qaadayso. Dhowr jeer oo hore ayaa la qalday macalinka weyn. Xogo hoose inta loo dusiyaa liray isniinta ama axadda subaxyaa lagu dhufanayaa. Difaac ay galeen wax soo socda ma jiraan. Marka hadda markii dhowr jeer la qalday, hadda laftirkiisu waa wareersay. Marka waxaa la yaabaan duulaha safar uu ku tegay gobolka bariga dhexow jooga hadda waddanka ugu horreeya uu tegay waa Urdun, kadibna berito wuxuu ka ballansan yahay uu tegi doonaa Israa'iil. Saraakiisha ciidanka Israa'iil yaabaan duulaha ayay fariisan doonaan. Dagaalka hadduu bilowdo maxaa ka yaalnaa? Maraykanku waa walwalsan yahay, wuxuu isleeyahay dagaal dheeraaday lugaha la geli waabi Iiraan iyo awlaaddeeda haddaa soo weerartaan dheh, laakiin haddii weerar ku dhaco sidee uga badbaadi karnaa? Waxaasoo dhanaa laga hadlayaa. Haddaba warbixinta laga qoray sheekadan waxaa iyana ka mid ah abaanduulaha ciidanka Maraykanka ninka la yiraahdo C.Q. Brown ayaa booqasho aan hore loo sii sheegin waxay uga bilaabatay maanta oo Sabti ah gobolka bariga dhexe, waxaana la sheegayaa in ujeeddada ugu weyn socdaalkiisa uu yahay in laga fogaado in gobolka xaaladiisu ay faraha ka baxdo oo dagaal baahsan uu halkaa ka dhaco. Haddaba waxaa la sheegayaa in sugidda la sugayo jawaabta Iiraan ay bixin doonto iyadoo ka jawaabaysa dilkii hogaamiyey xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya la sheegay in iyo weliba midda laga sugayo Xisbullah iyagana dilkii loo geystay taliyahoodii Fuaad Shukri inay markaa keeni karto xaalad aad u adag, iyadoo dhanka kale marka mufaawadaadka ama wadahadallada hadda socda ee xabad joojinta ah ay fashilmaan xaalku cirka ayuu sii geli doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Brown oo abaanduulaha ciidamada Maraykanka waxa uu tegay waddanka Urdun, waxaana la sheegayaa inuu uga sii safri doono Masar iyo Israa'iil. Berito axada ayaa la filayaa in marka uu tegi doono Israa'iil isagoo wada hadallo la qaadan doona mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana aad ay uga wada hadli doonaan jawaabta la bixin doono haddii Iiraan weerarkeeda u dhaco. Waaye marka hadalka marka hadda warbixinta waxaynu ka fahmaynaa waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka Iiraan iyo xulafadeedu inay raajicinayaan oo ay sugayaan xabad joojinta Gaza u fiirsada. Waxay iyagu iska dhaadhiciyeen, laakiin Iiraan dhowr jeer ku celisay isma quseeyaanay tiri. Marka Maraykanku laakiin wuxuu iska dhaadhicinayaa xabad joojintan hadday hirgasho Iiraan xoogaa inay fursad siin doonto nabadda iyo waxaas iyo gobolka xaaladda ay dejin doonto haddii xabad joojin dagaalka lagu dhammaynayo waxa kan la gaaro. Marka waxay marka Maraykanku aaminsan yihiin kulamada wadahadallada oo hadda khatar ku jira Masar ka dhacaya Berito haddii ay fashilmaan in marka dagaal baahsan gobolka uu gali doono. Marka abaanduuluhu marka safarkaas ayuu ku tagaa leeyahay laba wadan oo carbeed, Urdun iyo Masarna. Urdun hadduuba joogaa Israa'iil beri u tagaya, Masarna waa tegi doonaa leeyahay. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Qodobkaas halkaasi aan kaga gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo maanta oo Sabti aan idinkugu soo gudbinayo. Warar ayaa soo xoogeysanaya la leeyahay Israa'iil waxay samaynayaan saraakiisheeda militariga ciidanka Israa'iil ee Gaza jooga in la qaado oo la geeyo xuduudka Xisbullah ay joogto ee Lubnaan. Marka koonfurta Lubnaan la geynayaa meesha ee waqooyiga Israa'iil meesha la leeyahay iyo koonfurta Lubnaan xuduudkaasaa la geynayaa si ay uga hortagaan haddii dagaal qarxo ciidanka lugta ee Xisbullah ay diyaarsatay ay kusoo geli doonto. Hore waxaan halkan idinkugu sheegay saraakiil Israa'iiliyiina inay yidhaahdeen awooddeenna waa cirka, dhulka hadday Xisbullah nagu soo aadaan maalin cadeenna dardarayaan, magaalooyin qabsanayaan, saldhigyana qabsanayaan, sababtoo ciidan meesha kuma hayno, waxaa meesha ku hayna lama arko. Marka hadda warkan marka la leeyahay ciidamadii Gaza qayb ka mid ah xagga lagu xoojinaa waxay tusinaysaa tabardarida Israa'iil ciidankeeda ku dhacay sida hadda xogta muuqata, iyo Israa'iil xuduud kasta ciidankii difaaci laha waa haysanaa ay ku booteen jirtay 11 bilood ka hor intaanu dagaalka Gaza dhicin. Haddana maxay maree
حقا وانا الكسو قلا انت قيب عن كقادنا حقي جينا انت قيب وكان وحي وارد مع بين هذا ومركا انا دي تصور بحشة كذا لقى قري كنال كلابية تبان لليها اسرائيل كسو بحو حليها عيدا كاسرائيل وحي باللابيان اني عيدا مذو ذا كسو عن مرين كجزة اي ادقاتيان لنا عوقويقا او اح حدود كلبنان وحانا لشيغيا ان هلكا اهميد وين اي كس اي سين دوران هذا كبدب هذا ورباهينتا إسرائيل أيا شيغيا إن حسب الله أي مركا كردسي ويرادا لنا عدرونكا أي خسارها وين أقول قيسانيسو حنانكا دفاعا عيدانكا إسرائيل أي استعمالان مركا هلكا وحال شيغيا يسيوكا لسواريق أي عادي ستي حسب الله مرول بإني هلكا كنتو قيان هذا وابسيت كاليرادو والا إسرائيل لغالي هي oo isagu markaa aad uga hadlay arimaha amniga waxa uu sheegay wasiirka difaaca Israa'il Galant in uu markaa uu sheegayo uu yiri dhinaca waqooyiga Israa'il waxaanu ka wadeynaa digaar garow oo halka ciidankeena qayb ka mid ah ayaan u rari doonaa marka halkan marka iyaduna hal arina laga fahmayaa waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya qowrada تبر درد يا موقتا إذن كإسرائيل حقاً يا حقاً يسكم الدفاعك مركا تاسو حي عدينا يلي ذاهي وحي ليهين تاسو حي عدينا جا هديد دقال لولكا أي سوق عدان حزب الله أو أي سوق عدان ولنكن حماس إينا واسك الدفاعينا هلكن والدفاعينا ما الدفاعي كرانا اللي إلا إن إذا مكري أي سوق عدان إسرائيل أو أي دفاعان أو مريكن إيو iy xulufadiisa ay dhulka soo galaan oo dhulka Israa'il ciidan looga difaacay ay tagi doontaa leey Israa'il ciidan meesha kuma hayso awl waxay rabaan inay gantaalaha ka qabtaan diyaarada ku difaacaan laakiin hadda way ku qasbanaan doonaan macallinka weyn iyo xirtiisa leey inay dhulka xataa ciidama soo galiyaan fara badan si Israa'il ay u difaacaan marka qodobka isaguna halkaasaan maartii kaga gudbaynaa waxaa noo soo socda ruska oo warbixin aad u xiiso badan aan idin kaga hayo qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu Ukraine iyo Ruska dagaalkooda aan ku falanqeyn doonaa wixii warar ee ugu waaweynay soo kordhay laakiin markan waxaan galeynaa Brito waxa leeyahay wada hadallo xasaasi ah ayaa furmi doona magaalada Qaahira halka waxa isugu tagi doona Israa'il Masar Qatar Mareykan wufti xataa hadda waxa la leeyahay Hamas ayaa tagi Qaahira wada hadalladaasu marka kuwa aad u culus ay noqon doonaan wafdigii Israa'il marka intayse kasoo anbabixin maaratay ay joogeen Israa'il waxay la kulmeen Netanyahu Netanyahu wuxuu yiraahdeen anaga dadkan horgeeyeen aan ugu ceybeyn hadii positionka iyo qodobkii aad taagneyd ki hore u yahay Philadelphia kama baxayo xuduudka Masar iyo Gaza bartamaha Gazana kama baxayo qorshahaas markii hore la shir tagnay waana la ka diiday Mareykan wuxuu na yiri iyo dhexdhexaadiyasha qorshahanu ma shaqeynayo wax ka bedela waa inaa ka baxdaan meesha si heshiis loo gaarana la yiri marka hanna lu goynin adeer hadii waxa weysan waxba iska bedelay markaas wuxuu yiri barnaamijka hore ku soo qaatay soo subaxnimo wuxuu leeyahay hal kilometir soo idin bandhig hal kilometir de wax lana ka aqbala maanin marka waxa leeyahay nimankii way isku dhaceen Netanyahu iyo raggii wada hadallada uu u dirsanay hadaba marka aan idin tuso Reuters waxay leedahay khilaaf ayaa wuxuu ka dhex qarxay Netanyahu iyo qoloyinka wada hadallada u qaabilsan Israa'il hadaba Reuters wakaaladda wararka waxay sheegaysaa in uu jiro khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo mas'uuliyiinta wada hadallada Israa'il u qaabilsan wuxuu wali ku dhagan yahay Netanyahu ciidankiisu inay sii joogaan Philadelphia marinka Gaza meesha la leeyahay Philadelphia inay sii joogaan hadaba Netanyahu waxa la sheegayaa inuu maartay waafaqay inuu waafaqay kilometer kaliya ama meel kaliya inuu maartay baneeyo oo marka si wada hadallada ay u sii socdaan taasina marka waxa la sheegayaa inay dhibaato tahay oo nimankii wada hadalku aysan sii wadi karin Hamas iyo way go'an tahay warkoodu waa cad yahay Masar xataa waxay leedahay
annagu meeshaan nooga noo banaye nooga nooga leex marka buuqaas isagoo jiro meeshii kuma laaban karne ninkana wixiisuu ku dheganyaha marka waxaa leeyahay ayaga laftirkooday ka dhex tafan tahay wadahadallada nimankii aadi lahaa iyo Netanyahu waxba hana lo goyninay leeyihiin waa tahay halkaas marka ayaanu kaga gudbaynaa qodobkaas isagana arrinta ruushka iyo ukrain aan galaynaa oo war aada u xiiso badan balse qadar xayisiis oo kooban ayaynu ku yara nasanaynaa waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana carers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisi oo buuxda inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad si aad u heshid www.sanacareris.com waxaan ay gasasoo group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland chief quraac iyo waliba jimicsi sona hall sports goob lagu ordo iyo dabaal dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxaa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada iRobotka booqo website-keena oo nagala soo xiriir kulanti wanaagsan asxaabey meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo maanta sabti ah waana qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa Ruushka iyo Ukraine xaalkooda maalmahan oo dhan waxaan ka hadlayay oo aan soo xiganaynay warbaahinada aan reer galbeedka ahayn xaqiiqda si uga hadlayaan laakiin warbaahinta reer galbeedku waxay noo sheegayeen in Ruushka gudihiisa oo laga dhex dagaalamaa oo magaalo laga qabsaday ay tahay fadeexad weyn burburka Ruushkana ay horseedeyso jamhuuriyada uu u go'i doono marka ugu dambeysa calday laakiin warbaahinta kale markaan soo xiganay idin sheegay waxa ay Ruushku yiraahdeen nimankii galay meesha waa go'doominay waraana ka keenina sheekadu marka Ruushka halkaasuu taagnaa meelihiisii kalena dagaal uu ka waday Ukraine gudaheedii meelihii uu haystay oo xoojistay kuwa gudihiisa ku jiro marka u soo jeestay hadda meel walba waa laga soo xiray ciidankii aadi lahaa iyo wixii oo dhan iyo hadda mid inuu baxsado xataa lama rabaa leeyahay mid inuu ka baxsado lama rabo sheekadu marka halkaas ay marayso warbaahinta Ruushku ay leedahay nimankii hadda la farasaaraya ayaa warbaahintii Mareykanka ugu afka dheerneyd joornaalka lidaa New York Times wuxuu qorayaa wuxuu leeyahay laba isbuuc oo adduunka loo sheegayay siyaasad maaragtay dhoolatu siyaasadeed Ukraine ay sameynaysay oo la fadeexeynayo Ruushka waa la eedi doonaa heleed waxa dhici doona dhiig bax weyna ku dhici doona nimankan maaragtay Ukrainianka askar badan ma haystaan askartoodii way kala gooyeen mar haddii inta meesha ku jirta la cunana waa lagu dhaqaaqaali Ruushku qorshahaasuu wataa marka waxaa leedahay New York Times sheekadan dhanka kale u rogmatay leedahay sida la idiin sheegayo way ka duwan tahay waa wargeys weyn oo Mareykanka kasoo baxa oo warbaahintii reer galbeedka ee dadkii reer galbeedka u sheegayo leh qosolka waa dhammaanaa u leeyahay haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas Al Jazeera waxay leedahay joornaalka New York Times ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Ruushka way ka soo fiicnaanayaan oo ka soo caafimaadayaan dhibaatadii ugu horreysay ee la gaarsiiyay laba isbuuc ka hor kadib markii Ukraine ay weerar gaadma ah ku qaaday gobolka la yiraahdo Kursk marka waxaa leeyahay marka dagaalka inay ballaariso si maslaxadeeda ay u eegato ayay falka u sameysaa la leeyahay laakiin wargeysku wuxuu leeyahay warbixin uu qoray wariyahooda la yiraahdo Anatoly Kormanev oo ku sugan Berlin wuxuu soo sheegayaa xogta uu hayo inay muujinayso horumarka Ukraine ee degdega ay sameysay oo Ruushka ay ku gashay waxay u keeni doontaa fursad dhiig bax ku dhaca ciidanka Ukraine sababtu waxay tahay uu leeyahay
guulo waaweyn kama keeni karaan halkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay iyadoo wargeyska New York Times uu soo xiganayo dad falanqeeyayaal militari ah waxay sheegayaan in guusha siyaasadeed ee gaaban ee waqtigeedu gaabnaa ee ay ku galeen gudaha Ruushka Ukrainiyiinta, sida uu yidhi Volodymyr Zelenski, waxay marka dambe keeni doontaa hasiima ama burbur istaraatiijiyadeed oo weyn iyo weliba kala firdhad ku yimaada ciidanka Ukraine oo markaa kala haadi doonaan. Waxaas waxaa qoraya waa New York Times. Sax, Ruushku waa la gaaday, meelaa la galay, waa la qabsaday, laba isbuuc waa la feystay, Ruush gudihiisaa ku jirnaayay. Ruush maxaa Ruush gudihiisa lagu jiraa? Ukrainaba intaasoo gobol laga qaato lagu jiraa. Farsamaday rabaan markaa ha ku galaanaa la leeyahay. Laakiin hadda New York Times waxay leedahay waa soo caafimaaday odagii Ruush ahaa, gaadidii wuu kasoo caafimaaday. Macnaha Alcatinato waa meesha nimankii meele ka baxaan male. Meeshaasaa lagu heli doonaa haddii hal mar la baabi'iyana, jabka ugu weyn ayaa soo gaari doona oo israacayaan, israacid ma garanaysaa, tusbax hadduu hal mar go'o kulli waa daadanaya. Sidii oo kale ayaan ka baqaynaa leeyihiin reer galbeedkii, haddana iyaga le dhahaa u fiirsada. Laba isbuucna iyagaa feysteenayo lahaa, Ruush gudihiisa laga dagaalamaya. Marka warbixinadu marka saasay isu daba socdaan, ku xirnaada barnaamijyadeyda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararka meesha ay ka yimaadeen ama masaadirtooda. Barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Sidoo kale barnaamijka YouTube-ka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, Facebook-kana follow garay si aad noogu soo biirto mar walbana aad noola socoto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.